iyadoo maalinnimadii shalay ahayd ay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay badi si wadajir ah u ansixiyeen xeerka ismaamulka degmooyinka dalka. Xeerkani oo ah ka labaad marka laga yimaado dastuurka, isla markaana saameyntiisa leh. Xeerkani ismaamulka degmooyinka dalka ayaa waxa uu sababay waxaan si weyn looga wada dareemay badi gobollada iyo degmooyinka dalka. Xildhibaane Axmed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama oo gelinkii hore maanta aan wax ka weydiinay xeerka ismaamulka degmooyinka dalka ee la meel mariyey, xildhibaanka ayaa xeerkaasi siyaabo kala duwan u naqdiyey, isaguna si weyn salug uga muujiyey degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Xeerka horta degol dalooyin badan buu leeyahay, waxyaalaha wuxuuna ka mid yahay boodqaybsiga ummaddu had iyo jeer u raadiso in baalasiga la ilaaliyo si gobollada iyo dadka wax wada lihi ay ugu ilaashadaan waxay wada leeyihiin. Waxay muujinaysaa xeerkii shalay la meel mariyey. Waa ogtihiin gobolka Awdal oo dhowr iyo toban degmo, afar degmo oo horow jiray iyo degmada Dila oo dhii awal baa ahayd, bal waayaha degmadii Dila maxaa laga bedelay halkii maanta C ama B loo ansixin lahaa. Wax weyaan dhiideedii weeye. Waa la raaciyo kala degmooyin fara badan oo qaarkood maro ka taagan yahay dhulka ay ka tirsan yihiin. Wax weeyaan runtii xeerka horta marka hore waan soo dhoweynaynaa qaybo ka mida, laakiin majoritigiisu galdalool u leeyahay. Dhibaha iyo qallooca jiraana waxaa ka mida marka aw goluhu golo baarlamaan oo golo qaran uu yahay halkuu doonaa ka soo jeeday waa lagu seexan karaa, laakiin goluhu markuu golo si kala wada fadhiyo yahay dee afar iyo kontan inanoo isku reera dee halkay kolba gacanta u taagaan buu noqonayaa xeerku, ama waxa weeyaan wixii la meel mariya uu noqonayaa. Gobolka Awdal maanta ugama fadhiyin degmooyinka inay Dila oo dhiya dhiideedii uu weli ku daayaan. Dila maanta waxaanu filaynaa inay soo dalacsiiyaan B ama C, waayo degmooyinka ay la mid kahayd baa qaarkood ee loo ansixiyey. Degmooyinka qaar oo muro ka taageen golaha baarlamaanka way ku soo dareen golaha guurtidan, laakiin rajaynaya degmooyinka qaar meesha ka tirtiri doonaan kana saari doonaan maro badan maadaama uu ka taagan yahay. Waxaa jiro kale waxay ansixiyeen xeerar badan oo ku jira xeerkii loo lambartoonatari ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kaana waxaanu rajaynayaa haddii laydhaha sidaa loo ansixiyey inay uga socdaan, shaqadiisuna u socoto ama amirtiisa iyo fulintiisuna u socoto. Sidoo kalena xildhibaane Axmed Cadoosh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in golayaasha deegaanka dalku aysan ahayn buu yidhi golo deegaan, waxaana uu sheegay in golaha deegaanka uu noqday golo ay maamusha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Xilligana waxaa loo baahan yahay buu yidhi sidii looga badbaadin lahaa wasaaraddaas. Golihii deegaanka oo maanta aan ahayn golo deegaan ah, golo ay maamusha wasaaraddii sidii wasaaraddaa looga badbaadin lahaa golaha guurtideenu ka rajaynaa haddii la haydhaho. Golaha baarlamaanka way ka soo guteen waajibaad fara badan, inay guurtidu geliso iyaduna juhdi iyo wax weeyaan indha dheer ay ku eegto, oo golihii maanta wuxuu gacanta ugu jiraa wasaaradda daakhiliga in laga hoos saaro golihii deegaanka oo badbaado qaran la galo, badbaado deegaan la galo, badbaado golo deegaan la galo. Golaha guurtideenu taa golaha guurtideenu hoosta ka xariiqayna oo siinayna golihii guurtidu golihii wakiilo golihii deegaanku golo madax bannaan maaha, waa golo maanta wasaaradda daakhiligu wax u yeedhiso inaanu noqonin wakiiladii degmada ama wakiiladii shacbiga degmooyinka 23 inay noqdaan oo sidii loo soo doortay ay u shaqeeyaan sidaa xeerka lagu ansixiyeynu kulay rajaynaa inuu xeerku xeer jira oo kaabis iyo wax ka beddel guurtidan ay ku samayso, oo golaha deegaanku iyagu wax walba ay xor u noqdaan oo sidii lagu soo doortay ay u noqdaan ayaa rajaynaa haddii la dhaho xukuumadduna u hoggaansamo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqba ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV.